xanooyinku uga dhisan yihiin bartamaha ardis abab samaku anu baktigiisa waa dul istaagay dugada burgosoo waxaa weeyaan shabahad bayna ahayeen waxaas had bayna ahayeen maantana caabudu ah in la dhaho wiyal mooryaano jiriyo xabadaha ay liyo boolis soo siiyeen ayaa waxaa keen qaska kawada caabudu ah halkan ciidan waa soomaaliya dhulkan ugumaysta ma aha si cad waa inaad u tiraahdaan liyo boolis ha ogolaadeen dadkan daacuun ku dilayo gaajada u dhintay abaartu dishay in kooma soo kora bariis biyo la geeyo ma qarinayno halkaasna waxaa gaarsiiyey nacam halkaasna waxaa gaarsiiyey walaalayaal taasna waxaa gaarsiiyey mareexaan laba baar iyo soomaali weyn gumaysiga waa ka diiday inay qabiilkooda gumaystaan laakiin ninka gumaysiga maxaa loo shaqeeya mareexaanka waa yeele meesha cayr baa ka diiday oo tiri maxay dadkayna waxaaska uma cun tamaam wajdi isaaqbaa diiday maxaarka isaaqbaa diiday maxaa mareexaan tuugiisa iyo najiskiisa dhagsa u baabinaya waxaan leeyahay walaalayaal lacagtaas bulshada colombos baa ku filan oo bixin karta laakiin nabad ma keeni kartaa walaalayaal nabad keena tuuga dila gowraca maxkamaddii ha la sameeyo midda kale waxaan ku gabagabaynaya afayna jiri dhuux walaalkiisa caabuda qaba lagu dilay waxaana dilay niman magac diin ku dilay war tusbax iyaan la ysku dilin ka wahaabiga oo jog suufiga oo jog ikhwaanka oo jog wada noolaada sida ma jirteen u noolaada nabad ku noolaada wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh waxaan ugu dambaynta leeyahay cabdiwaayeel iyo intii wax dhistay khayr allah insiiyo man lam yashkur innaas lam yashkur illah guulaysaroon aad u mahadsan yahay cabdiraxmaan cabdullahi xaaji macasar waa soo tubana insha allah doolinimo waan soo laaban doonaa adinkamada